ururka samafalka ee damal ayaa deeq lacag oo ay soo ururiyeen dad muxsiniin ah oo ku nool dalalka Australia iyo Canada waxay ka gudoomeen Haaji Cabdi Nuur deeqdaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu ku habsadeen waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay Haaji Cabdi Nuur oo isagu ahaa shaqsiga lagu soo hagaajiyay deeqdan waxaan uu ka waramay lacagtan inta ay tahay waxa halkan ka hadlaya waa Haaji Cabdi Nuur kulankan aanu halkan isugu nimid maanta waxa weeye deeqa ay muxsiniin soo dirtay oo aan aniga igu soo hagaajiyeen oo aan ku wareejinayo ururka damal la yiraa damal group oo iyaguna ay ku wareejin doonaan dadka abaaraha iyo xanuunada kala duwani ay heleen marka hadii Alla idmo waxaan halkan kala cadeynayaa lacagtan aan ku wareejinayo ururka damal waxaa soo kala diray Maxamed Cali Giire oo ka soo ururiyay jaaliyadda Daawud Ismaaciil ee degan Australia magaalada Melbourne lacagtaas oo cadadkeedu dhan yahay $2,777 waxaan ku wareejin doonaa kaashiyeerka ururka damal Bashiir Xasan Faarax lacagtaas waa lacagtii uu soo diray Maxamed Cali Giir marka cadadkeedu aadan mar labaad ku celiyo waa $2,277 waxaa kaloo iyadana jirta lacag kale oo uu soo diray Khadar Guun Khadar Maxamed Jaamac Boorle isaguna jooga Canada lacagtaas oo uu ka soo ururiyay dad muxsiniina oo ay magaalada joogaan lacagta cadadkeedu waxa weeye $990 iyadana waxaan ku wareejin doonaa ururka damal kaashiyeerkooda Bashiir Xasan Faarax oo halkan isaguna aan inala fadhiya Bashiir oo gudoon lacagta waa lacagtii ka timi Khadar Guun Jaamac ilaahay khayr ka siiyo labadoodaba lacagta ay u soo ururiyeen dadkooda baahan miisaanka xasanaadkana Allah ugu kordhiyo lacagtii sidaasaan ugu wareejiyay ururka damal waxa isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Odowaa Daahir oo ka mid ah odayaasha deegaanka Koonfurta magaalada Hargeysa isagoo u mahad celiyay dadkaasi walaalahooda soo caawiyay waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa dadka soo muxsiniinta ee mubaaraka ee ku soo halgamay ee walaaladood dhibaatada haysata darteed u halgamay gacanta u mariyay ayaanu halkan aad iyo aad uga hambalyeynaynaa labada nin oo ah Maxamed Cali Giire iyo Khadar Guun Jaamac waxaanu leenahay ilaahay xasanaadka miisaanka haydin ku daro Jaamac Maxamed Odowaa iyo Bashiir Xasan Faarax oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee damal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay mahadcelin iyo ducaba u soo jeediyeen dadkaasi soo bixiyay deeqdaasi waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen in dadka loogu talagalay deeqdani ay gaarsiin doonaan waxaan halkan doonayaa mahadnaq inaan uga jeediyo labada nin ee la yiraahdo Professor Maxamed Cali Giire iyo Khadar Guun Jaamac oo jooga labaduba ay joogaan midna Canada jooga midna Australia labada ninba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala juhdi bay geliyeen in ay dadaal bay geliyeen in ay soo ururiyaan masaaibka ka taagan wadankeena oo la socota abaaraha iyo xanuunada taa awgeed iyagoo ka duuliya waxa ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin oo kale oo waxbaxsanaya meelaha ay deganaayeen marka aad waxaan leeyahay dadka laga soo ururiyeen Ilaahay abaalkooda ha gudo oo wax wanaagsan Ilaahay khayr iyo wax ka sii badan intay bixiin Ilaahay ha ugu bedelo qoladan kale hadii bidinkii juhdiga samaysayna dadaalka samaysayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ka abaalmariyo mahadnaq insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in aan gaarsiin doono
waxa la soo diray dadkii loogu talagalay oo baahnaa marka waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadceliyo nimanka odayaasha ah ilaahay khayr siiye isku hawlay juhdiga badan geliyay isku dhibay inay gurmadaan tolkood ay runtii guntiga oo idhiisha iska dhigan iyagoo martay oo qalab qaatay inay soo ururiyaan lacagta hadda halkan laga dhawaajinayo maqleysiin in lagu wareejiyay lacagtaas oo laga soo ururiyay runtii beesha Daawud Ismaaciil badankeeda waxaan leenahay xubnaha soo ururiyay iyo xubnaha soo bixiyay ba Ilaahay haydinka abaal mariyo wanaagaas iyo muxsinimada aad ku dhaqaaqdeen Ilaahay subxana wa ta'ala miisaankiisa xasanaadka haydin ku daro khaasatan qolada Maxamed Cali Giire professor Maxamed Cali Giire oo runtii juhdi badan geliyay inuu maartay xubin xubin ugu tago beesha Daawud Ismaaciil ee joogta maartay Australia magaalada Melbourne marka waxaan leeyahay jazaakallahu khayran jazaa wa barakallahu ilmika wa ghafara lahu dambik ilaahay ha ku dambi dhaafo adiga iyo xubnaha soo bixiyay maxay haytay sadaqada la soo baxayba ilaahay idinka abaal mariyo sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa xildhibaan Khadar Guun Jaamac oo leh oo isaguna Canada runtii ka soo diray lacag maxku ool ah $900 magaalada Sydney marka ilaahay waxaan leeyahay dhamaantiin haydinka abaal mariyo deeqdaasi aad ugu soo deeqdeen walaalihiina dhibaataysan ee maanta ku abaareysan dhulkii ay deganaayeen ilaahay subxaana wa tacaala abaarta ku saliday anaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu siday ahayd u gaarsiino oo aanu si daacada oo lillaahi ah maaratay u gaarsiino dadkii loogu talagalay adiyaad dad mahadsantihiin wa jazaakumullahu khayran jazaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu